بسم الله الرحمن الرحيم. مقال كنان وحن كسو قادنا إن جبتر كوبات مادة في سيكيسكا وقرب نقطة مان كوي طوان كجبتر إن مراجعة أم ريفيشن عن كسامينو جبتر كوبات مادة في سيكيس غريتو ألف وحاكو حسن عوان مهمة ولو يقانو oscillatory motion لدها oscillatory motion كور انتا عنان توسو قد قلين oscillatory motion كا حنوغنا هاي oscillatory motion أما السعود والهديد إنو يهاي نوع كميد أه موشن هذا أما السعودك مادة فيسيكيس كان إنت بضان إيكا هذا شو تمرتا إيا السعودك إليهين والحا وغورين وحن فهم قودك قادنين وحلو يقانو موشن إيا نوعي هذا أما types of motion سؤال شو كواد أن سويدين أيا وحيا تاهي What is a motion? وامحي صعد وامحي. لمانتين وحن وذا أجن هاي وحلول جيدو معناها حريق ذا. كروكع إيه هاس ودع حريق ذا وحيكت الرجوم يسا حال ذك لدوبن إن الله شينا. ليج وحسي جوكتا وقوق القلا. حددا جرير إيه البولها سيحمنه أجاسيو نفقدا أكسجينت. للك وحس سمايا wareegasho ayuu sameeyaa ma garan kartaa waxa ay ka wada sameeyeen dhammaan dhacdooyinkan waxay ku wada jiraan xaalado dhaqdhaqaaq ama socod ah bal qiyaas maxaa dhici lahaa hadii dhammaan dhacdooyinkaasi aysan dhaqaaqin ama socod aysan sameeynin yaani hadii dhaqaaqooda uu istaago natiijada ka dhalata ma ahan mid la qiyaasi karo sidaa darteed dhaqaaqa ayaaba socod ah dhammaan nooc walba oo socod ah ayaa lagu daraaseeyaa maadada fiisigiska ayaa lagu daraaseeyaa socodka marka wuxuu leeyahay definition gaaban ayuu leeyahay in physics definition kaasoo aan ka arki karno sabuurada oo ah motion is the change in position of a body with a time motion ama socdu waxaa loo yaqaanaa waa isbeddelka goob ay walax isla beddelayso waqtiga dhammaan tusaalayaashii hadda aan soo qaadanay xariiqda waxay sameynaysay isbeddel waxay ka tagaysay pointi ama position waxayna isla beddelaysa waqtiga iyadoo aadaysa meel kale molekuulada ama atamyada dhiigga uu ka kooban yahay waxay ka tagaan meel ayay ka tagaan meel kale ayay aadaan iyagoo isla beddelaya sidoo kale waqtiga dhulka wareega uu sameynayo wuxuu sameeyaa isbeddel position wuxuuna isla beddelaa waqtiga ayuu isla beddelaa marka isbeddel walba ee meel walxaha ay isla beddelayaan waqtiga ayaa loo yaqaanaa motion ayaa la dhahaa motion wuxuu leeyahay noocyo aad u badan ayuu leeyahay muqaalkeennan waxaan ku soo qaadanaynaa fahamka guud ee nooc walba oo ka mid ah motionka iyo examples la xiriiro laakiin waxaan jiri doono muqaalo dambe oo aan kaga hadli doono qaabka isku hoos imaadaan types of motion ama noocyada motionka oo waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan qaybaha waaweyn oo kale waxaa leenaa periodic motion iyo non-periodic motion waxaan arki doonaa translatory motion socod loo yaqaano oo noqonaya rectilinear iyo curvilinear curvilinear motionka ayaa waxaan dhihi doonaa qaar ka mid waxay noqonayaan projectile motion qaar waxay noqonayaan circular motion muuqaalkaasi ayaan kaga hadli doonaa qaabka isku hoos imaanayaan socodyada laakiin muuqaalkeennan maadaama muraajaca ama revision guud uu yahay waxaan keliya aan qaadan doonaa definitionka ama fahamka aas-aaska u ah noocaasi motionka iyo examples la xiriiro haddaan fiirino nooca koowaad ee aan qaadanayno waxaa loo yaqaanaa rectilinear motion socodka toosan rectilinear motion ama linear motion oo keliyan waa la dhahaa rectilinear motion waa maxay waa a motion in a straight line waa socodka tooska ah oo walxaha ay sameeyaan tusaale waxaan usoo qaadan karnaa rectilinear motionka the motion of falling object shay lasoo tuuray ama shay kor ka imaaday oo hoos usoo socdo socodka uu sameynayo the motion of a car socodka gawaarida ama baabuurta ay sameeyaan the motion of airplanes socodka ay sameeyaan diyaaradaha dhammaan waxay faham fiican ay u yihiin
socodka walxaha ee tooska ah. Curvilinear motion waa socodka xoodka ama socodka xariiqda xoodan ama qaloocan. Socodkan waxaa leenahay the motion of a body in a curved line. Xariiqda socodka walxaha ay ku sameynayaan xariiq xoodan ama qaloocan waxaa loo yaqaanaa curvilinear motion ayaa la dhahaa. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa the motion of a cricket ball, socodka kubadda cricketka lagu dheelo ee hawada. Sidoo kale waxaan usoo qaadan karnaa the motion of football in air. Labadaasi waxay tusaale u yihiin curvilinear motionka, sababtoo ah waxay sameynayaan qalooc ayay sameynayaan. Random motion. Random motion magac kale oo loo yaqaan ayaa jirta oo loo yaqaano irregular motion. Waa socod hablaawe waaye, malahan qaab saxsan malahan. Macnaheeda waxa waaye malahan jiha toosan malahan. Waxaa lena marka waa something moving without any proper direction. Waa shay aanan ku dhaqaaqaynin jiha toosan aan ku dhaqaaqaynin. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa the motion of a gas molecule, socodka ay sameynayaan molekuulada hawada ay sameynayaan. Socodka molekuulada hawada ay sameynayaan waa mid toos aanan ahayn. Nooca xiga ee socodka aan qaadanayno waxaa loo yaqaanaa translatory motion ayaa la dhahaa. Waa maxay translatory motion? Waa maxay? Bal aan fiirino scenariyada tartankan si aan u fahamno translatory motion. Waxaan aragnaa in xariiq dhammaadka ay saddexdan wiil imaadeen waqti isku mid ah iyagoo soo socday fogaan isku mid ah. Socodka noocan ah oo ay walxaha socdaan fogaan isku mid ah iyo waqti isku mid ah ayaa loo yaqaanaa translatory motion ayaa la dhahaa. Okay, bal aan aragna marka socodka ku xiga oo loo yaqaano circular motion. Circular motionka waan arki doonaa qaybaha dambe ee muqaaladan soo qaadan doono. Waa nooc ka mid ah curvilinear motionka, laakiin hadda asiguna inaan fahmina rabnaa. Circular motion waxaa leenahay a movement of an object along the circumference, the circumference of a circle. Circular motion socod goobo waa dhaqaaqa ama socodka walxaha ay ku sameynayaan meeriska goobo ay ku sameynayaan. Socodka walxaha tusaale ahaan halkan inay ka tagaan oo ay ku sameynayaan circumference-ga wareegan ayaa loo yaqaanaa circular motion ayaa la dhahaa, ama waa socodka walxaha qaabkan ay u sameeyaan. Socodka lixaad aan qaadanayno waa projectile motion, waa socod gantaaleed. Socod gantaaleed waa socodka ay yeeshaan shay walba oo la gamo ama kor loo tuuro. Waakana marka waxaa leenahay a motion of an object thrown in the air. Walaxaha markii kor loo tuuro socodka ay yeeshaan ayaa loo yaqaanaa projectile motion ayaa la dhahaa. Tusaale ahaan qalinkan haddaan tuuro socodkiisa waa projectile motion, sababtoo ah islaay qaab noocaan u dhaqaaqaa, baruu ka tagaa bar kaluu tagaa fiiri. This is what we call a projectile motion, socod gantaaleed. Socodka toddobaad waxaa loo yaqaanaa rotatory motion ayaa la dhahaa, ama waxaa dhihi karnaa rotational motion. Rotatory motion waa socod waniin af Soomaali ahaan. Waa maxay socod waniin? Waa maxay? Waxaa leenahay motion that occurs when a body rotates in its own axis. Waa socodka walxaha ay ku soconayaan dhidibka ay taagan yihiin ay ku dhaqaaqayaan oo aanan wareeg ama wax calool aan sameynaynin ama fogaan dheer aan sameynaynin oo walaxda isla pointing ee taaginta ay ku wareeganayso ayaa loo yaqaanaa rotational ama rotatory motion la socod waniin. Socod waniin waa socodka ay sameyso tusaale ahaan shay walba oo wareeganayo. Tusaale ahaan haddaad kasoo qaadan cajalada oo kale, CD-ga computer-ka positionka uu ku fadhiya ayuu ku wareegtaa, right? Haddaan soo qaadana shaaga ama cagta gaariga, isla positionkeeda ayay ama axis-keeda ayay ku dhaqaaqdaa ama ku wareegataa. Bahalka yar maaqaan inaad wada garanaysaan, taninifka dhiijin anaga markaa yareen, waa bahal ka samaysan maxaa lahaa fiil ka samaysan, marka la wareejiyo hal mudac ayuu dhulka surtaa kadibna uu wareegtaa. Socodka marka sheega dhidibkiisa uu ku wareeganayo ayaa loo yaqaanaa rotatory motion ayaa la dhahaa. Hadda haddii hal lug aan ku istaago oo halka lug aan kusoo wareegto anoon lugtaas meesha ka dhaqaajinin, waa rotational motion. Ilaan dhidibka aad taagnaa ayaa ku dul wareegtay. Socodkan waa qaybta marka qaybta hadda anaga u baahanahay ee fanfoorka waxaa loo yaqaanaa periodic motion ayaa la dhahaa. Periodic motion waa socod kaleed. Socod kaleed waxa waaye? Waa socod walba
ee walaxda ku noqnoqonayso bar cayiman iyo waqti go'an. Socodka walxaha ay ku soconayaan position aan isbedelaynin iyo waqti go'an ayaa loo yaqaanaa periodic motion ayaa la dhahaa. Periodic motion waxaa tusaale usoo qaadanaynaa socodka saacadda ay samaynayso. Hal position ayay gacanka saacadda sheegaysa ama gacanka daqiiqada sheegayo ayuu ku soo laablaabtaa, waqti isku mid ah ayuuna soo laabtaa. Nooc ka mid ah periodic motionka ayaa loo yaqaanaa oscillatory motion oo chapter-ka koowaad physics form 4-ka. Oscillatory motion waxaa leenahay waa socod ka mid ah periodic motionka, waana maxaa leenahay oscillatory motion. Oscillatory motion waxaa leenahay waa socodka noqnoqosho ee walxaha ay u noqnoqdaan hore iyo gadaal, back and forth movement, taasoo walaxda ay ku dhaqaaqayso a fixed position and a fixed time, waqti go'an iyo meel cayiman. Isla pointii ee ka tagta ay kusoo laabanaysaa, waqti isku mid ah ayay noqnoqoshadaasi ay ku dhici doontaa, waana back and forth waay. Waxaana ka qayb qaato xoog loo yaqaano restoring force oo aan dibka arki doono insha allah. Socodka oscillatory motionka ayaa laba loo qaybiyaa, mid waxaa leenahay waa simple harmonic motion, midna waxaa loo yaqaanaa simple pendulum, taasoo aan ula jeedno oscillatory motion socodka ee aan leenahay wuxuu ka samaysmaa moolo ama wuxuu ka samaysmaa xarig. Socodka oscillatory motionka la dhaho ee ka samaysma moolo ayaa loo yaqaanaa simple harmonic motion, allah socod iska dabadhaca fudud, waana qaybta ugu badan ee jabtarka iyo ciwaanada ama qaacidooyinka ugu badan ee buugga jabtarka koowaad. Simple harmonic motion waaye oo loo soo gaabiyey SHM loo soo gaabiyey. Haddii oscillatory motionka uu ka samaysmo xarigna waxaa loo yaqaanaa simple pendulum ayaa la dhahaa. Waa walhashada sahlan ama fudud.